السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن أولا أكثر دي لهانتين با دا وضايا الملكة استواد نقدا ونيسان حالكني وتلفيش كما دا حبنان بدا عاس 24 TV حرونتي سقود مقالة دا هرقيسة وحالا سوق قاري عمنتي عنو دي سوتة من شرني واروح عنو دي كهيني دلك قذيهيسة يدي بدي سبا حدي الله ود الله يدمور كان وحاو ديارة وإذن السعودين دونا أنيقوا سدام سعيد عبدي سدام ويا أرق kuna soo dhawaada qodobadeeda wararka ugu doorka role Sheikh Saciid Maxamed oo kamid ah culimada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka digay in la iibsado alaabta ay ku qoran tahay magaca Allah qaar kamid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aamadii ay xukuumadu ka soo saartay sixir bararka in ay isbeddel ku yimi iyo in kale xilibaan nacna ayaa taageero u muujiyay maxkamadda gobolka Muroodjeex xukunkii ay ku riday Boqor Cusmaan Buurmadow waa sidee xaaladda deegaanka Bus ee gobolka Gabiley mudaharaad salmiye oo lagaga soo horjeedo xukunkii ay maxkamadda gobolka Muroodjeex ay ku xukuntay 5 sano Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa ka dhacay magaalada Burco Israa'iil oo loogu baaqay inaanay awood u sheegan Falastiiniyiinta. Waatay daawadayaal intaasii waxay haayeen qodobadeeda wararka ugu doorka role leh imikiyahaatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan.